والله المشروع أنا هو مشروع نوادي سماء والسماء نوع وقارة أهرا الله وقارك برسكون في صوماليا ودار كخوان شين لا تندبق يو تدبا الخوستيسا وخوان دكامو دكان أبارتمنت يو حفيشيو مركا أوسكو حلان لما انتود وعصري وقرح ودموي مناسبة انتي سعيتو حال الشيئين إلا لباتين مليون دولار أيكو بحيس اسمها دارتن مركا العتاس حقا كإيماني سامي ديكا بحين هي مساعد ربطين دارتا بلو قبسي إيبسان waxaa lagu yaqaanaa baa mushtariga inay daar dhistaan oo ay daarahaas doonto world accumulation ama ur daarta heban waxaan jecelahay in peer state qab sub logolo si loogu tartamo dhismayaasha iyo dowladiska dalkii magaalooyinka Soomaaliya waxaanu dhiseynaa inaan dadka mulkino laakiin dalkii dadkiina aanu siino finance ka u baahan yihiin ninka haysta 112 qiimihii daarta qiimihii flatka inuu bangigu imaado bangigu dhiso marka waxay waa cycle isku xirno walaalo bankigii iyo qofkii iyo garanaysa real estate sidoo dad badan waxay isweydiinayaan magaalooyinka Soomaalida daartii ugu dheereed bad Muqdisho ka dhiseysaan marka maxaa Muqdisho doorateen marka aad eegto magaalooyinka kale ee Soomaalidu degtay geeska ku yaala walaal Muqdisho waa magaalo aan ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed waa taagu population badan anagu bis magaalo politics siyaasad magaalo business magaalo walaal marka business ka ma ciiciyan khabroona ma hargeysan khabroona ma dushan khabroona muhiim waxa waa in ay bilaabato laakiin waxa ku bishaareynaya in meelka Soomaaliya doctor ama noqoto Itoobiya noqoto oo ciiciyan noqoto ama magaalooyinka weyn ee Soomaaliya ha noqoto meelka noqoto inaannu dib u dhis ku sameynano aanu bilownay tani waa bilow dhammaad ma waxaan ugu baaqayna shaqadaha ganacsatada ah tartan ku fiican yahay wax wanaagsan lagu tartamo ilaahay baa wiiyay fal tanaafsan waxaanu ku soo dhaweynayna dib u dhiska sidoo muuqaal qurux badan baa la soo dhigay ee daar dheer oo qayb kale duwan ka kooban xafiisyo guriyo deegaan oo la dego suuqyo dadka daawanaya muuqaalkaas waxay isleeyeen ama isweydiinayaan goormay daartaasi dhamaanaysaa iyo dadku ay deegaan iyo suuqyo iyo u noqon doonta soo waxa ku sheegaya daartani mucjiso ma runtii adduunka oo dhan wada aragtay waa laga dhisaa dad baa dhisaa waxa la isku keenay waa aqoon maskax iyo qalab maanta ummada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed aqoontina waa la bartay cilmigana waa la bartay lacagtina waa la hayaa maxay naga hortaagen inaynu dhisi karno daartano kale waa dhisi karnaa awooddeeda karsadeena waa leenahay waqti iyo maskaxna waa gelinay shaqadayadina waa soo qabsanay shirkada waaweyn oo maxaa ku dhahdaa bilow ahaan waanu study waa sameynay istixaad wax weeye daartani waxay qaadanaysaa ugu yaraan caad ahaan waxay qaadanaysaa 5-7 sannood laakiin 3 sannood aan ku dhamaystirno